wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Somaliland ayaa saaka shirkadda DP World waxa uu kala wareegay 4 ceel oo loogu talagalay biyo kordhinta magaalada Berbera. munaasabad balaaran oo loo qabtay wareejintan ceelasha ayaa lagu qabtay Hotel Diamond ee magaalada Berbera, waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiinta gobolka Saaxil, xildhibaano kala duwan oo ka socday kuwa qaranka iyo kuwa degmada Berbera, aqoon-yahano iyo waliba gudiyada xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera. munaasabadan ayaa wareen waxaa faahfaahin ka bixiyay ceelasha lagu kala wareegayay maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Berbera, Axmed Aadan Ismaaciil. maanta waxaynu halkan isugu nimid in aynu daahfurno ama dhammaystirno mashruuci galgumare ee biyo ballaarinta kaasay fuliyeen ay maalgelisay hay'adda DP World. sidoo kalena agaasimaha shirkadda DP World Superjet ayaa isaguna madashaasi ka hadlay oo sheegay in aanay ku ekeen ceelal biyo oo kaliya ee waxtar badan ka qabteen deegaanka iyo guud ahaanba Somaliland. In partnership to offer a sustainable solution to the people of the Sahel region. The objective of this project is to increase and improve water supply in Berbera and also provide clean drinking water for the local and livestock in the region. The project walked into phases and cost over $1 million. The main items of this project, there are 4 rooms. Main generator room, 2 security rooms, 2 shallow pools, a concrete tank reservoir. xogayaha dowladda hoose ee degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde, mareeyaha guud ee dekedaha Somaliland Saciid Xasan Cabdilaahi iyo barasaabka gobolka Saaxil ayaa iyaguna si diiran u soo dhaweeyay waxqabadkan ballaaran ee shirkadda DP World ay ka qabatay gobolka Saaxil ee dhinaca biyaha ah. wasiir maanta farxad weyn bay noo tahay daahfurkan 4 ceel ee ku soo buray biyaha magaalada Berbera. marka ugu horeysa Ilaahay waa mahadle, barlamaadka wasaaradda ayaanu mahadnaqaynaa haddaan nahay madaxdii heer degmo ee magaalada Berbera. waxaa kaloo halkan ugu mahadnaqaynaa shirkadda DP World oo maalgelisay, cid kasta oo ka qayb qaadatay inay noo suurtagalaan rakibaadan iyo dhammaystirkan. annaga ka degmaha runtii culays badan baa naga haystay arrimaha biyaha. farxad weyn bay noqonaysaa iyo culays badan naga dhaadhacay. runtii aad baan ugu faraxsanahay mashruucan oo ah mashaariicda aadka loogu baahay maadaama biyuhu ay yihiin nolosha koowaad. dadku markay biyo helaan ayay wax qabsan karaan, biyo la'aan waxba ma soconayaan. runtii dadaalka faraha badan ee wasiirka iyo maareeyaha wakaaladda biyuhu geliyeen aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. waxaanu leenahay halkaa ka sii wada. waxaa kaloona halkan uga mahad celinayaa shirkadda DP World ee iyadu fulisay mashruucan iyo mashaariic kale oo fara badan oo soo socda insha allahu. waxaan leeyahay halkaa ka sii wada. maanta waxaa noo farxada xagaagii oo lagu soo dhowo in biyahaasina loo soo doonayo oo maanta aanu daahfurkeedii ku jirro oo aan isleenahay ama ay tahayba inaan maxaanku idhahdaaye aan ka bogsan doono. arrintaas inay saa u dhacday waxaa hormuudka ah wasiirka horumarinta iyo maxaanku idhahdaa wasaaraddiisa qorshaha ku hagayo. waxa aan muhiimadda kale iyadana aan siinaynaa DP World. ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda kheyraadka biyaha Salmaan Cali Koore ayaa hadalka lagu soo dhaweeyay. Berbera waxaa lagu tilmaami jiray meel hadday kastan tahay iyo hadday dowladda hoose tahay iyo hadday tahay haamo shidaal tahay dekadba meesha dakhliga Somaliland ugu mudan ee uu ka soo galo. runtii waxaase ka muuqatay waktigii aan imid biyaha wasaaradda biyaha aan imid inaanay wax biyo lagu sheego
oo lagu tilmaamo aanay jirin laakiin ceelasha aad maanta aragtaan iyo mashaariicda waxaan ka soo celiyey iyadoo gobollo loo qaybiyey waxaa ku jira meel aan ka soo celiyey meesha aan ku dhashay kuwa lagu qoray waxaan aqoonsanahay inay berberi ka mudan tahay marka loo eego kulaylka iyo dabeecadda ka jirta inay ka mudan tahay degmooyinka kale in dadku aanay ku noolaan karin socon karin awoodi karin raadsan karin biyo u jira 7 kilomitr 6 kilomitr وياسين جامع علي تلفزيون كعالمي قاعد بلشة تي في مقالة حبيت بربراء